galas yang ada. Kita tadi ada. Ada. Wah, ada. Enggak alu dah. Ar. Alu dah, gua set. Maluasa. ciidamada amniga degmada gabeelay ayaa xabsiga u taxabay wiil jildil u geystay hablo dugsi ka soo rawaxay kaasi oo saacadii la soo dhaafay tan iyo habeenimadii xalay ah muuqaal laga duubay jildilka ay wiilashan u geysanayeen hablahani dugsiga ka soo rawaxay lagu faafiyay bara xiriirka bulshada ee Facebook iyo sidoo kale goobaha bulshadu ku kulantay social media sidoo kalena waxay ciidamada booliska ee degmada gabeelay ay sheegeen inay ku raad joogan kuwa kale oo iyaguna muuqaal ka duubay xilligii falkani dhacay ee jildilka loo geysanayay hablahani isla markaasina haatan gacanta ku hayaan mid kamida wiilasha iyagu jirdilka geysanayo kan ka muuqda muuqaalka taliyaha ciidanka halanta howlgelinta ee degmada gabeelay oo khadka taleefanka ugu warramayay qayb kamida warbaahinta ayaa arrintani xaqiijiyay isaguna u sheegay in ciidamada amniga ee degmada gabeelay xabsiga u taxabeen mid kamida wiilasha jirdilka u geysanaya hablihii dugsiga ka soo rawaxay saacadihii la soo dhaafay lagu faafiyay baraha xiriirka bulshada isaguna u sheegay taliyuhu in haatan ay ku raad joogaan kuwa kale oo falkani kula lug lahaa isla markaasina muuqaalkani ka بسم الله الرحمن الرحيم horta waxa weeye ciidanka beesku waxa ay daawadeen isla markaana ay aad iyo aad uga xumaadeen falka xun ee ay bulshadu soo dhigaysay saacadihii markii u dambeeyay baraha bulshada wiilka dhalinyarada ah ee garaacayay labada gabdhood eedaysanahaas ciidanka beesku markiiba way ka hawlgaleen waxay gacanta ku soo dhigeen eedaysane mahad xuseen cumar oo ahaa wiilkii garaacayay labada gabdhood ee yaryar labada gabdhood ee yaryar ee hooba mukhtaar iyo gabadha kale ee la yidhaahdo asnaan liibaan waana arrin aad iyo aad u soo xun arrintaasi waana arrin ciidanka boliisku markiiba ka hawlgaleen wiilkaas yarna gacanta ayaan ku haynaa ciidanka boliisku inuu soo qabto arrintani xaggee taliya ka dhacday arrintani waa gabeelay weeye waa arday waa dhalinyarada gabeelay weeye inka kale dugsiga cigaal ee degmada gabeelay oo haatan wiilkani ay ciidamada booliisku gacanta ku hayaan ee muuqaalkani laga duubay isagoo jirdilu geysanaya hablaha ayaa waxay sheegeen dhankoodii dugsiga ay ka eryeen wiilka kadib markii falalkani foosha xun lagu baahiyay xidhiirka baraha bulshada ku xidhan ee facebook iyo sidoo kale social mediaha iyaguna ay sheegeen maamulka dugsiga si gebi ahaanba ardaygaasi laga eryay lagana caydhiyay dugsigaasi waxbarashadiisina laga joojiyey falkani anshaxumada ayay ka cadhisiyey dad badan oo ku faafa baraha bulshada isla markaasina ku xidhan kadib markii saacadihii lasoo dhaafay lagu faafiyey baraha bulshada gaar ahaan facebook kuwaasi oo jawaab celin saamayn leh ka dhiibtay iyagoona ay ciidamada ammaanka iyo sidoo kale dugsiga wiilkani ka tirsan yahay gebi ahaantood ba arrintaasi si iskumida uga wada jawaabeen isla markaasina ciidamada ammaanka waxay haatan sheegeen rug lagu raad joogo dhalinyaro kale oo wiilkani falka kula lug lahaa kusoo dhawow sarifihii sarifayaasha geeru maraykanka soo jeeda adigoo sulbacaadin ama aan sare joogsan ama suuqada aadin haddii aad sarif doonto sanacadii u dambaysay geer baa kuu sahlay maanta haddaba ka sarifa lacagtaada lambarkan 320431 ama 93204243 anama labaad kugu cesho 320431 ama 93204243 waa aad iyo dahabka ka sarifanayso sarifihii sarifayaasha geeru maraykanka soo jeeda